maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay abaaro la sheegay inay ka jiraan deegaano hoostaga gobolkaasi, kuwaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaansada gobolkaasi. Shir uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Beledweyn, waxaana looga hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo caabin lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee degan gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood ka barakacaya goobihii ay ku noolaayeen si ay noloshooda ugu badbaadiyaan meelo kale. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Cismaan ayaa faahfaahiyay deegaanada xilligan dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo sida dadka xoolo dhaqatada ah ay u saameeyeen abaaraha. Ama hay-adaha saaka aad wacday, xaaladda gobolka Hiiraan ee xagga roob la-aanta, Ilaahiga subxaanahu watacaala hambaryaynaa ilaahay ha asturo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan ilaahay ka soo gaarin xoolo lagu tashanayo, bini aadamkaaban ka baqayaa in markii biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoolo lahaa ma joogin karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaq lagu raadinayaa. Hadduu xoolo beelana dee meel u joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta muddooyinkan ba isha aan ku haynay, waana xaalad aad u adag. Waxaan rabaa marka hay-adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa adbaarta neerka la tihiin sida WFP UNCR, waan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn. Cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.